dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo ayaa saaka wada banaan ka bilowday xaafada kamid ah degmada Ceerigaabo. Warbixintaas waxaa inoo soo diray wariyaheena Yuusuf Cabdi Xasan. Dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo ayaa maanta ka bilowday magaalada Ceerigaabo wada banaan gaar ahaan xaafada Dayacan taasoo ay saaka si toos ah dowladda hoose uga bilowday wada banaantaasi iyadoo goobahan ay banaanaysay dowladda hoose ay u badnaayeen dhulka ay xaafadaasi ku sii fidayso. Waxaana goobjoog ka ahaa wada banaantani maayirka degmada Ceerigaabo xoghayaha dowladda hoose ee degmadaasi qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka iyo injineerka dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo qaabilsan qaybta dhulka guddoomiyaha guddida dhulka ee dowladda hoose Cabdi Cabdillaahi xildhibaan dalab iyo xoghayaha dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo Siciid Cumar Caabi oo ugu horeyn ba halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyay wada banaantan dowladda hoose saaka ka bilowday magaalada Ceerigaabo. Halkan maanta waxaan isugu nimi go-aan golaha deegaanku soo saaray oo u saaray guddidaasoo la yidhi soo eega magaalada meelaha xidhan meelaha ku habboon in wadooyinkii laga saaro, taasoo ay sarfay qaadeen golaha deegaanka iyo shaqaalaha dowladda hoose oo hogaamiya xogayuhu. Go-aankay soo saareenna ay ku soo celiyeen golaha kulanhuna ansixiyey, kaasoo ay go-aamiyeen in la furo wadooyinka magaalada ka baxa iyo kuwa soo gala iyo kuwa magaalada dhexdeeda la xiday. Sidaa oo idin sheegay, guddoomiyaha guddiga dhulka ee golaha deegaanka waxaanu bilownay in la sameeyo guddi ka samaysan magaalada Sirfey. Sirfeygaas oo ay ku qaadayso dhammaan wadooyinka xidhan iyo kuwa loo baahan yahay in hadda la furo oo la waafajiyo toonbalaynka magaalada. Sidaa markay ahayd waxaa go-aanka ayaa golihii gaaray. Tii ayaanuna maanta annagu ku bilownay hawshii iyo shaqadii. Waxaanuna samaynaynaa dhammaan wado kasta oo xidhan oo magaalada seas la dhigay amaba waxay ahayto cid dadku ay sharci darro ku degeen. Maanta uu laga bilaabo waxaa la bilaabayaa shaqadii furitaanka. Ma jiri doonto waddo iska xidhnaata oo dad ay dhagax iska dhigtaan. Sidaa daraaddeed waxaan u sheegaynaa dadweynaha reer Ceerigaabo ama dibad ha joogeen ama dalka ha joogeene, cid kasta oo waddo ku baxdo jagadeedaas ay waddadaasi ku baxdo jagada iyo waddada, waddada ayaa qaalisan. Sidaas ayayna u soconaysaa shaqadu, waa bilaabantay maanta. Inta ay ka dhammaanayso sarfeyga ay soo qaadeen golaha deegaanka iyo guddigaasi, hawshaasi way soconaysaa. Cid kasta waddo ku soo beegantaana ha u diyaar garowdo in waddadaasi ay marayso oo aan midna loo daynayn. Haddii ay gurigeeda ku soo baxdo waddadaasi waa maraysa. Maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inuu soconayso wada banaantani sanadkana uu yahay sanad waxqabad, dadkuna ay u diyaar garoobaan oo ay sii banayaan goobaha xidhan ee dowladda hoose ku soo wajahan tahay. Walaa deegaanku wuxuu go-aamiyey in magaalada bilicdeedii dib loogu noqdo, waxna laga qabto wadooyinka xidhan iyo bilicda labadaba. Sanadkan 2015 waxaan rajaynaynay runtii suuro gasho 6 kilomitir oo laamiya magaalada inay laga qabto. Way naga raagtay, muddo badan baanu sugaynay, annagii hay-ad baa iska kaashanay. Waxaan rajaynaynaa bisha tan haddii alla idmo inay noo yimaadaan qoladaanu iska kaashanay, bidhii naga bixiyo, qandaraaskiina la dhijo ayaanu filaynay. Iyaga aanu muddo badan sugaynay, iyaga laftoodu way qorshaysan tahay intuu marayo. Inta ka soo harsoon magaalada, qorshaha golaha deegaanku ma wey sanadkan inuu ka shaqeeyo wadooyinka iyo bilaba. Waanu bilownay, wayna soconaysaa. Waxaan uga digaynaa dadka nin walooba haddaad seesu kaa yaal ama dhagax kaa yaal ka qaado, haddii aad qaadan weydo anaga qaadayno. Wax qalbo la yaad riyo riyaha golaha deegaanku wuxuu ka gaaray go-aan in laga saaro magaalada xoolaha. Iyada lafteeda way ku jiraan qalwooyinka iyo ardaayadu labadu way ku jiraan. Waxaanu nin walba leenahay waxaaga inta goortahay ka qaado, wixii qaadan weydaan anaga qaadayna. Magaalooyinka dowladaha hoose waa caawiyey waalal GBLT oo hay-ado caalami ah ayaa lacantaa ka dhamaysa. Hay-adahaasi way diideen sanaag inay wax ka qabtaan, iyada yimaadaanna way diideen. Dadkuna wuxuu noogu ilqaba annaga sida galbeedka maxaa wadooyin loo furi waayey, waa loo suurageli weyday, waa naloo diiday annaga lasaanoodba. Waa arrin khalada, waanu tirsanayno haddaanu nahay degmooyinka Ceerigaabo iyo lasaanood. In badan baan dowladda kala hadalay, weyna noogu suuragelin.
هدي تاسين لو سورة قل ويدي واخر ما يلاقي وانو كسوينا أنا أقول السمسك وفنو يا سنة وخبط يوسف عبد عاصم عدد تيفيق عالمي قاسو مالي تشانل مقالة عيري قابو.